madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada wadaniga cod Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Cero iyo Faysal Waraabe ayaa waxaa loo gudbiyey qoraal dheer oo ka kooban 3 bayj kaas oo hay'adda Akadeemiyadda Nabadda Soomaaliland u dirtay. Qoraalkaasi ayaa hay'adda Akadeemiyadda Nabadda waxay ku sheegtay in 6 qodob ay u aragto in lagu dhamayn karo khilaafka guddiga doorashooyinka Soomaaliland. Qoraalkan Saab TV ayaa helay waxa uu nuxur ahaan u dhacayaa. 1. Hay'adda Akadeemiyadda Nabadda Soomaaliland waxay tilmaamaysaa oo ay xal u aragtaa in guddiga doorashooyinka Soomaaliland ee iminka la isku haysto in iyagu iskood ay isku caslaan oo ay is-ixqaamaan. 2. In guddoomiyaha iminka xilka haya waa Cabdirashid Riiraac oo ah xudunta khilaafka guddiga doorashooyinka la beddelo iyadoo xisbiyada mucaaradka loo magacaabo guddoomiye iyaga ka soo jeeda. Sidoo kale, hay'adda Akadeemiyadda Nabadda Soomaaliland waxay ku baaqaysaa in la kordhiyo tirada guddiga doorashooyinka Soomaaliland laguna daro bay yidhaahdeen 4 xubnood kuwaas oo ka kala yimid doona bay yidhaahdeen 2 xubnood oo xisbiyada mucaaradku ay wataan xubin madaxweyne soo magacaabo iyo xubin guurtidu ay soo magacaabdo. Qoraalka hay'adda Akadeemiyadda Nabadda uu gudbisay madaxweyne Biixi iyo labada xisbi guddoomiye ee wadan iyo cod ayaa sidoo kale waxay ku sheegtay in xal ay u aragto in maxkamadda sare ee Soomaaliland loo gudbiyo dacwad ku aadan khilaafka guddiga doorashooyinka oo xisbiyada mucaaradku u gudbiyaan. 5. In la magacaabo guddi cusub oo ku meel gaar ah oo doorashooyinka maamula kuwaas oo farsamahaan diyaarin doona iyagoo kuwii hore aan la bedeli doonin oo xilka hayn doonaan. Qoraalkaasi markii ay Saab TV helay waxa uu la xiriiray guddoomiyaha Akadeemiyadda Nabadda Soomaaliland Maxamed Faarax Xirsi war kooban ayuu siiyey Saab TV waxaana uu xaqiijiyey qoraalkaasi inay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliland iyo labada guddoomiye xisbi mucaarid Ucud iyo Wadani. 15-kii bisha iyo 16-kii bishii dhaaftay ee January ayaa waxaanu waxaanu qabanay shir ballaaran oo dad badan oo aqoon yahay ay isugu yimaadeen. Shirka muhiimadda ugu weynaan ku lahayn waxa weeye waxay ahayd in arrimahan taagan ee doorashooyinka ee ismariwaanka keenay bal lagu lafaguro. Annagu waxaanu ka eegaynay dhinaca aqoonyahankan ku eegin waa dadkii jaamacadaha, waa dadkii aqoonta la bidii, waa dadkii khibradda bidii, waa siyaasiin hore. Marka annagu waxaanu sameynay talooyin ka madax bannaan danaha siyaasadda, ka talooyin ka madax bannaan oo ujeedadoodu ay tahay inay laba arrimood ay ka meedhaliyaan. 1. In doorasho ay noo dhacdo. Doorashadaas oo lagu heshiis lagu yahay doorasho cidi wadato kaliya Soomaaliland kama suurtageli karto. Doorasho saddexda xisbiba ay heshiisku yihiin. 2. In doorashadaas ay dhacdo 2020. Annagu waxaanu ka duuleynay labada qodob. Annagu marka labada qodob ka duuleyna ayaa dadka aqoonyahanka gobolada uga yeernay shirinay tac badan iyo kharash badan baa runtii ku baxay. Dadkii waxay soo saareen talooyin badan, kadibna waxay iska sameeyeen guddi kale oo aqoonyahan. Guddidii aqoonyahanka iyo akadeemiyadii ayaa kulmo badan sameysay oo maartay lafagura wixii ka soo baxay shirka. Waxaan ku soo ururnay qodobadii aanu anagu u arkaynay talooyinka suurta gelinaya in doorashadu 2020 kana dhacdo kuna dhacdo si heshiis lagu wada yahay ayaa waxaanu gudbinay oo aanu la wadaagnay madaxweynaha, waxaanu la wadaagnay guddoomiyaha xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan, waxaanu la wadaagnay guddoomiyaha xisbiga Ucud Engineer Faysal. Anagu akadeemi ahaan iyo guddida aqoonyahankuba ma nihin xarun go'aama iyo waxaa soo saarta. Anagu waxaanu sameynay waa talooyin weliba siyaasad ka madax bannaan. Wixii talo anagu arkaynay ayaanu dadkii ay khuseysay gacanta u dhiibnay. Iyagay markaa jirtaa waxay kala baxayaan iyo siday odhanayaan iyo maaragtay siday u anfacayso. Anagu wixii aanu soo ururnay iyaga gacanta ku haya halkaas aanu kaga baxnay. Ila xoogaale ayaa waxay Saab TV u sheegeen in labada xisbi mucaarid Wadan iyo Cod aanay ku qanacsaneen qoraalka ay loo soo gudbiyey ee ka soo baxay hay'adda Akadeemiyadda Nabadda Soomaaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf adag oo saameeyey shacabka Soomaaliland iyo beesha caalamka ayaa u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi iyo labada xisbi mucaarid kuwaas oo ka biyadeedanaa komishanka iminka xilka haya. Waxaana jiray ergey kala duwan oo dhex gashay labada dhinac weli laguma guuleysan, waxaana la sugayaa natiijooyin iyo kulamo dambe oo lagu dhameeyo khilaafkaasi.
maalinta britoole ayaa la filayaa in madaxweyne muuse biix cabdi uu ka hadli doonaa golaha baarlamaanka somaliland inuu soo hadal qaado arrinta komishanka doorashooyinka somaliland oo dhegta loo taagayo war ka soo bixi doonaa daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayada youtube-ka ee saab tv si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab tv sidoo kalena booqo websaytka saab tv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amamse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida